aan ku bilaabay madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland mudane Axmed Cilmi Cusmaan ahna kusimaha madaxweynaha dawladda Puntland ayaa waxa uu kormeer uu shaqo ku tagay bangiga dhexe ee dawladda Puntland ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Garoowe waxaana halkaas kulan kula qaatay madaxda bangiga ka hawlgasha Maxamed Bilagelle ayaa warkaas Garoowe ka soo diray gudoomiyaha bangiyada dawladda Puntland oo ay weheliyaan agaasimaha iyo saraakiisha kale ee banka ayaa soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha mudane Axmed Cilmi Cusmaan oo kormeerkiisana uu maanta ku yimid xarunta dhexe ee banka oo ugu kuurgalay sida ay u socoto shaqada xaruntan iyadoo sidoo kale madaxweynuhu uu kormeeray qaybaha kala duwan ee dhismaha xarunta ugu dambeynna waxa uu kulan ku saabsan horumarinta bangiyada Puntland uu la qaatay gudoomiyaha iyo agaasimaha banka mudane Cabdi Ismaaciil Boos gudoomiyaha bangiyada dawladda Puntland ayaana ka warbixiyay kormeerka madaxweynaha bismillaahi raxmaan raxiim awalan ilaahay baa bahadle bacda mahad ilaahay waxa maanta booqashan loogu yimid bangiga dawladda Puntland madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha dawladda Puntland Axmed Cilmi Cusmaan booqasho gaaban oo la xidha hawl maalmeedka iyo kormeerka hay'adaha dawladda oo madaxweynuhu ku soo kormeeray hawlaha ayaa qayb ka ahayd oo noogu yimid bangiga dawladda Puntland wuxuuna soo kormeeray waaxyaha iyo qaybaha bangiga dhismaha iyo laanta xarunta ee dawladda Puntland intaas markay dhamaateen waxaanu fursad yar anagii agaasimaha guud ee bangiga iyo anigu ah gudoomiyaha banka iyo madaxweynaha aanu daqiiqado ku qaadanay shir gaar ah bangiga oo aan warbixin kooban ku siinaynay iyo howlaha say socdaan iyo sidii wax looga qaban lahaa bangiga ama loo horumarin lahaa ama ula jaanqaadi lahaa mataqaanaa howlaha cusub ee waxqabadka dawladda Puntland iyo hammiga hadda ku jira ee wax looga bedeli lahaa waxqabadkii hore iyo sidii bangigu ahaa inahaasuun baa kormeerkiisa ku ekaa annana aan iska waraysanay Maxamed Bilagelle Puntland TV Garoowe